daawada yaal ku soo dhawaada talooyin iyo tilmaamo muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga caabuqa coronavirus waxaana barnaamijkan idiin diyaariyay telefishinka caalamiga ee badda S24 raac tilmaamaha weele oo raac tilmaamahan si aad u noqoto mid taxaddar badan u leh naftiisa iyo nafaha kale kow ku dadaal inaad cabto biyo badan laba had iyo jeer la maydh gacmahaaga adigoo isticmaalaya tayd ama saabuun saddex guud ahaanba ka baaqso oo jooji salaanta gacanta afar ka dheerow oo ka fogow meelaha lagu badan yahay ama bulshadu isugu timaado shan soo iibso dareeraha ka hortaga jeemiska iyo kuwa gacmaha lagu dhaqo haddii aanad awoodinna isticmaal saabuun ama tayd lix ka dheerow oo ka fogow qofka qufaca ama hindhisa si aad u ilaaliso badqabkaaga ku dadaal nadiifinta wejigaaga iyo gacmahaaga had iyo jeeraalana dhaq toddoba daawade haddii aad isku aragto qufac badan hindhiso badan qoor xanuun badan ama neefto kugu adkaata fadlan si degdeg ah ula xidhiidh guddida loo saaray xakamaynta coronavirus kolba deegaanka aad joogto dadweynow ka hortagga ka fiican iska daaweynta haddaba muwaadin ka qayb qaado oo kow ka noqo wax kasta oo lagu xakamaynayo faafidda caabuqa coronavirus ilaali oo taxaddar badan u yeelo naftaada nafta bulshada iyo guud ahaanba nafta qarankaaga raac oo u dhiga nuglow fariimaha wasaaradda caafimaadka hadba deegaanka aad joogto alla inoo ma keeno dhammaanteen balse taxaddar badan aynu yeelano nafaheenna iyo nafaha bulshadeennaba barnaamijkan oo ku saabsan tilmaamo iyo talooyin muhiim u ah ka hortagga caabuqa coronavirus waxaa idiin diyaariyay telefishinka badda S24 telefishinka badda S24 mar walba waxa uu diyaar idiin la yahay wax kasta oo lagaga hortagayo caabuqa khatarta badan ee corona haddii ay noqoto soo gudbinta talooyin iyo tilmaamo muhiim u ah la soco oo ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta badda S24 TV